سلام عليكم الله اكبر gudoomiyaha hore ee gobolka banaadir ambassador hore iyo mid ka mid ah doobabkii dhaqanka ee ugu waaweynaa geeska afrika allah u naxariistay nabadoon cali ugaas abdulle ayaa halkan lagu aasaya allah u naxariistay aaska marxuumka waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane cabdi xaashi abdullahi saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada mas'uuliyiinta goobta ka hadashay waxa ay u tacsiyeen dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد عليه وسلم كل شيء هالك إلا وجهه لحكم الله يتبعون وكل من عليه فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام مدنت وإلهي الله نحرسته أوغاس علي أوغاس سيد الله شيغي أو رنتي تاريخ وناكسن ومديس وصو شقيي دلكي سوشو شقيي مسؤوليت علوسنا دلكي كسو قبتي ما أنت إلهي نسيبك سكدقي maalinta adduun ugu dambeysay ilaahay waxaan ugu bariineynaa in ilaahay jannatul firdaws ugu bashaareeyo marti la jecel yahay ilaahay ka dhigo runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan qaraabada iyo mas-uuliyiinta iyo dadka maaragtay tacsiyadiisii ayadoo marxuumka ku sharfaayo inay ka soo qayb galaan tacsiyeentiis ehelka tacsiyeentiis iyo marxuumka sugoontiisii dadkii ku yimidna waa idinka mahadcelinaynaa cali ugaas cabdulle waxaynu ku xusuusanaynaa inuu ahaa wadani daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyey si adag ugu shaqeeyey oo aan cid maanta wax ka tabanaysa oo noola ayna jirin sayno ognahayna qof walba waa dhimanayaa waa la kala horeynayaa waxaan aad iyo aad uga xumaa muddo uu hospitaalka ku jiray muddo dheer buu ku jiray waxaan marar badan dhowr jeer oon u tagay aan ilaahay uga baryey xaaladda uu ku jiro mid ka bedelan inuu u keeno waxaan qabaa wuu soo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa wuu u soo shaqeeyey wanaag buu ugu soo shaqeeyey ummadda soomaaliyeed wanaag bay ku xusuusanaysaa ilaahay u naxariisto walaalkeen xaaji cali ugaas cabdulle naxariista janno allaha siiyo qabrigiisa allaha waasiciyo gadaashiisa ilaahay nama fidnaayo waxaan rabnaa halka inaan ugu tacsiyeyno qoyska xaajiga dhammaan reer ugaas qaraabada dhammaantood iyo dadka soomaaliyeed maadaama uu ahay nin dhaqan iyo dowladnimo isku darsaday inaan uga tacsiyeyno ummadda soomaaliyeed meelay joogaan runtii ajalkiisii uu ku dhintay waqtigiisii uu qaatay ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo waa halkaas meesha la wada socdo waxaan aaminsannahay inuu ahay nin qaali ah oo dhaqanka iyo dowladnimaduba aad u yaqaana runtii kuna calaamaysnay dadka miisaanka iyo rajaaxada caqliga ilaahay siiyey oo ay yartaa isagoo kale in la arko marka ilaahay idinkiisa dadka jooga allaha noo barakay insha allahu tabaaraka wa tacaala alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbihi wasalam ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto ugaaska naxariistii janno allah ka waraabiyo dembigiisana allah ha dhaafo su-aalaha qabriga allah ha u sahlo oo u sakhiro innagana gadaashiisna wa ugaas cali ugaas cabdillaw hadde taariikhdiisa waa laga sheekeeyey shakhsiyad muhiim ah ayaa inaga baxday oo dalka iyo dadka soomaaliyeedba qiimo ugu fadhiyey waa se la wada dhimanayaa inta uu joogay wixii uu qaban karay waa soo qabtay allahu naxariisto laba shay unbaa la rabaa midka koowaad waan u ducaynaynaa in ilaahay inaga aqbalo ayaan ilaahay ka baryaynaa intan oo dhan oo isugu timid inuu ahlu khayr yahay ayay muujinaysaa tirada intaan la eg cadadkan intan la eg ee muslimiinta ah ee isugu timid ee janaasadiisa kasoo qayb gashay shafaaco inay u shafaaco qaadaan
وحان إلهي كبرينا إلهي الشفاعة أسكا أقبل قضب كاللابات وحان لنا قرب وحاوي ويحي واناك سناي لغو أماني إنا كقضينا إن شاء الله مركتانا وإنو كقضينا إلهينا إلهي سبحانه وتعالى مركلا وحانو قبرينا إن إلهي قلنا حريستو إنغنا إنو قضبا حريستو طمان انتكس وقيب بشاني ويكو مهاتسيهين أهلكي يقرابة دي وغاسكو غوريو ومدى الصوماليين نواو تعسينينا سمري إيمان الله إنك وضسي كل جن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو كرديح ورباه انت دلسان مقالة دم تشو فوقيسيس فرحاد حدية الدوكتي دلال كميدة ويورو يوكي كندا أستراليا أما نيوسيلا حوالة دوال ريميت وحا إفريكا لكتير دمان لعقها لوجود البريمير ولا أيضو كوغاريس إنكير شان دقيقة كفائي سفر صدان ولعقها ودير إهركاري إذا تتعجعش هاي بريمير ولا